wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya saalax jaamac waxa uu ka mid yahay wasiiradii maanta arrimaha shaqooyinkooda la xiriira doodaha laga yeeshay wasiir khudbadaad meesha ka jeedisay arrimaha la xiriira constitutionka iyo meesha uu marayo waana mid ka mid a ajandayaasha aan filayo xataa inuu berri kusii jiri doono marka hore intaanan wax kaa weydiin shirkan iyo muhiimaddiisa nooga hadal bismillahi raxmaan raxiim walaal waa ku salaamaya adiga iyo s n t v-ga iyo wadaagta guud ee warbaahinta shirkani waa shir ballaadhan oo ay ku wada xaajoodaan dowladda soomaaliya iyo saaxiibadeeda taageera ee caalamka madal waxaa weeye sare oo lagaga hadlo arrimo masiiriya shir waxaa weeye maanta iyo berriba soconaya ilaa haddana waxyaabo badan oo wax ku oola oo tilmaamaya guulihii dowladdu ay gaadhay carqabadihii jiray iyo hore sidoo loogu soconaya ayaa laysla meel dhigay waa madal waxna laysku weydaarsano laguna wada xisaabtamo xataa qolooyinkana taageeraya waxyaabihii ay naga taageeri lahaayeen ajendaha nagu jira aanu u sheegno iyana ay tala iyo tusaale wixii ay bixinayaan ay ka bixiyaan madal noocaasa weeye waana dhici jirtay waana jiri jirtay waana maxaa loo go'aansaday in hadda soomaaliya lagu qabto madashan maxaa indicatoriska keenay in soomaaliya loo soo raro maxaa ka mid de kulley xaaladda dalku way isa sii beddelaysaa marba maaha markii u horreysay shir heerkan oo kale uu dalka ka dhaco h l b f kii baa ka dhici jiray kanaa ka dhacay kuwo kale waaweyn baa ka dhici doona marka xaaladda dalku way soo beddelaysaa carqabada wale way jiraan marka soomaaliya meel lagu shiri karo lagu shuuri karo way tahay arrinta dastuurka iyo amendmentska iyo tacdiilaadka ku socda iyo xaaladaha meeshay ku socdaan arrimaha la xiriira 2020-ga iyo khudbadaad jeedisaad uga hadashay bal waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo wasaaraddiinna ama uga qabsoomay ama aada la wadaagtay shirkan ama madashan maxaa ka mid ah walaal horta arrintan ka hadlaya wasaaraddeedu kuma koobnayn mawduuc aniga la igmaday mawduuc ballaadhan buu ahaa oo magaciisu la odhan karo siyaasadda loo dhan yahay inclusive politics oo ay ka mid tahay dastuurku uu ka mid yahay hannaanka dimuqraadiyiinta dalka iyo doorashada ay ku jirto 2020-ga iyo federaalaynta mawduucyo culculus weeye oo xajmigooda iyo miisaankooda leh guulana waa laga gaadhay carqabadana ay ka jiraan inta kale in lasoo dhammaystiro la rabo marka waxyaabahanu ka hadalna waxaa ka mid a waana saddex shay oo isku xidhan oo midba midka kale u ka dabqaato bilmasalan haddii barnaamijka federaalaynta dalka haddii wadaxaajood iyo talooyin laga gaadho waxaa fududaanaysa inaanu qodobadii dastuuriga ahaa ka mardhalinno haddii hannaanka doorashooyinka oo dastuurkuba de laba dhidibo waaweyn buu ka koobanya dimuqraadiyiin iyo federaalayn haddii hannaanka doorashooyinka laysku afgarto xisbiga maxaa sharciyada asxaabta la ansixiyo waxay taasi soo fududaynaysaa soo dhammaadkii dastuurka wadaxaajoodkiiba halkaa ku jira marka waa saddex process oo iska dabqaata ama hannaan oo midba midka kale uu saameeyo warbixin baanu ka bixinay waxaanu sheegnay in saddexdan sanno waxyaabaha guusha laga gaadhay ay ka mid tahay hannaanka doorasho inuu xukuumadda dhaafo maantana baarlamaanka soomaaliyeed ay ka baaran degayso guddi khaasa arrintaa loo saaray guul weyn weeye waayo shan sanno toban sanno ka hor soomaaliya hannaan doorasho kamay doodeen waxaanu kaloo isla meel dhignay in muddo aan saa u sii fogeyn dood u ahay dalku ma federaal ba mise ma aha oo siyaabo run ahaantii xagjirnima ay ku jirto oo maarkaysaaya qofka uu meel soke wax ka eegaya looga doori jiray maanta laakiin dooddu horay u socotay doodda siyaasadee dalka ka socota oo waxaa laga wada xaajoodaa maamulka sidee baa loo wadaagayaa qaybteebay dowladda federaalku leedahay qaybteebay dowlad goboleedyadu leeyihiin waxbarashada sidee loo maamulaya loo maaraynaya doodahaas ayaa socda waa maadsan tahay wasiir waxaan rabaa inaan waan ku sii doonaahe kusoo gabagabeeyo berrina doodo kale ayaa sii socon doona sidee u ahaa lafalgalka baarti dhariska ama dadka beesha caalamkeena taageera arrintan ku saabsan markii aad macluumaadka qaybaha kala duwan ee wasiirada kala duwan ay bixiyeen lala wadaagay walaalow haddaan kuu soo ururiyo lafalgalku wuxuu ahaa mid caafimaad qaba wuxuu ahaa mid araa laysweydaarsanayo annagu dowlad baanu nahay dadka soomaaliyeed matasha waxaanu miiska soo saarnay waxyaabihii aanu